ugu horeeyay ku amniga marka ugu horeeyay dadka Soomaaliyeed inay helaan xukuumad cadaalad ah oo ay ku kalsoon yihiin dowladnimo ay rabaan oo ay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin dowlad ay shacab ku leedahay dhaqaalaha iyo xoolaha ummada soo gala in loo maareeyo si daacad ah oo ay dadku ogol yihiin in la isla xisaabtamo shacabka Soomaaliyeed markay ogyihiin marka amaanadii aad u dhiibatay inaad xafidayso waa tallaabada ugu horeysa horta amniga wax looga qaban karo waxaa intaas dheer xukuumaddeedu waxay bilowday inay wax ka bedesho qaabkii hore loo shaqeyn jiray waxaa mar dhow dhici doontaa tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho sidii nabad loogu soo celin lahaa sidii looga ilaalin lahaa isku socodka tirada badan oo qoryaysan sidii meel walba iyo degmo walba oo magaaladan ka mid u joogi lahaa ciidan amni oo la og yahay sida albaab walba laga soo galo magaaladan loo ogaan lahaa cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa sida magaalada banaankeeda looga shaqeyn lahaa laakiin waxa ugu horeeya oo aan qaban doono oo ka duwan wixii hore oo la sameyn jiray waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inaan hormuud uga dhigno iyagu inay amniga wax ka qabtaan dowladda iyagu inay maamulaan iyagu inay og yihiin annagu inaan iyaga u shaqeyno oo aan nahay shaqaale u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed qofka aad u shaqeyso marka wuxuu awoodaa inuu shaqada ka fariisiyo marka aadan shaqadaada qabsanin sidaas daraaddeed ayaan u bilownay wax la yiraahdo isla xisaabtan wasaaraha loola xisaabtamaa madaxweynaha loola xisaabtamaa wasiirada loola xisaabtamaa waa gartay ammaanka marka laga hadlo caqabada ugu weyn waa al-shabaab oon ognahay dagaalka idinkula jirto qaraxadu ahaan lahaa dilal toogashaaday ahaan lahayd iyo weliba weerarada caadiga ee la sameeyo ma isleedahay al-shabaab waad ka guulaysan kartaan aad iyo aad annaga kama guulaysan karna kaliga shacabka Soomaaliyeed al-shabaab ka guulaysan kara wayna bilaabeen sidii uu guulaysan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed waxay u soo jeesteen dowladnimo waxay u soo jeesteen dalkooda inay dib u dhistaan waxay u soo jeesteen inay isku kalsoonaadaan annaguna waxaan ka shaqaynaynaa kow dadka Soomaaliyeed inaan runta u sheegno maalin walba shaqadaan ahayn labo caqabadahan hortaaga saddex wax aan damacsannahay inaan sameyno annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed tayayn doona ciidamada qalabka sida annagu ugu hormari doona la dagaalanka al-shabaab u sheegi doona dadka walaalaheena iyo caruurteena inaan lagu gamban karin diin isticmaalayna culummada isticmaalayna dumarka isticmaalayna dhalinyarada isticmaalayna hay-adaha kale oo Soomaaliyeed ayaan annagoo midaysan la dagaali doonaa al-shabaab way dhammaatay waqtigii lagu gamban jiray been oo lagu leen jiray ummadooda ummadeena Soomaaliyeed waxaan isku dayi doonaa in annagoo Soomaali ah oo midaysan haddii Ilaahay yiraahdo aan ciidamadeena dhinac ka istaagno xoreynana ka xoreyna shabaab waddankeena arrimaha marka laga hadlo ammaan lasoo hadal qaaday ra-iisul wasaare waxaa ka mid ah ciidan qaran oo is-aamini karo oo tayaysan inay weli meesha ka maqan yihiin guud ahaan Soomaaliya goormaad isleedahay ciidan qaran oo taya leh oo loo wada dhan yahay waa la heli karaa waxaan bilaabaynaa inaan aruurino ciidan qaran oo dadka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin kulligood la tayaynayo la qalabaynayo gobollada Soomaaliyeed oo dhan ka wada imaanaya daafici doona soona celin doona sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed